kulan wacan subax wanaagsan daawad meel buu aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadan oo kale waxa idin soo gudbinaa saakitool maxalay qoraarmaha bollywoodka kuwaas oon isdhihi karna xiis weli inoo daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin hadda warbixintana saaki ayaa inta badan waxaan ku jijeexi doonaa xidigta shuwaaryaa raahi bashan ayaa markan waxay u dabaal degaysaa sanguuridooda xilliga dhalashada xidigtan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinadeena lacagta ay leedahay gawaariyaasha qaaliga ah iyo sidoo kale guryaha qaaliga ay ku leedahay hindiya iyo meelaha ka baxsanba taas oo sidoo kale aada la yaabi doontaba hadda warbixintan ayaanu gudageli doonaa ee xidigta lala xiriirta shuwaaryaa bashan xidigta kasoo muuqda filmka bona silfan actress shuwaaryaa bashan ayaa markan waxa ay 1 November u dabaaldegaysaa dhalashadeeda kaas oo markaana xidigta u dabaaldegaysa dhalashadeeda 48 sano taasoo xidigtan ay ka mid tahay sidoo kale atirshooyinka ugu guulaha badan Indian film industry waxaana xidigtan markaan aan dib u meelaysan doonaa waxyaabaha qaaliga ee xidigtan haysato sida guryaha gawaarida iyo sidoo kale dahabka xidigtan leedahay kuwaas waad la cajiibi doontaanba waxaan ku bilaabi doonaa xidigtan ayaa markaan waxay soo xiratay xilliga gurkeeda ee la aqalgalis xidiga bisha bashan 2007 saari la sheegan uu ku fadhiy lacag gaartay 75,000 waxaana la sheegay in ay sidoo kale xidigtan sidoo kale soo xiratay dhar kaloo qaali ah kuwaas oo xidigtaasi markaas ku aqalgashaba sidoo kale xidigta shuwaaryaa bashan ay waxay leedahay gaari nooc qaaliga ee loo yaqaano Mercedes Benz S500 kaas oo lacag ahaan ku kacay 2.35 crore xidigtan shuwaaryaa bashan ay sidoo kale waxa ay leedahay amurarka u sheegaya in lacageedu guud uu marayo markaan 3.1 million kaas oo u dhiganta 227 crore waxaana 2009 xidigtan kasoo muuqatay Forbes iyadoo sidoo kale ka dhex xushay 1,411 iyagoo sidoo kale kasoo gashay 387 kuwaas oo Forbes shabakada kuwaas oo dadku ugu lacagta badan ee gudaha Bollywoodkaba shuwaaryaa bashan ayaa markan waxa la sheegay in guri ay qurux badan ay ku leedahay gudaha Dubai kaas oo u dhow qaybta Jawara Gold Status waxaana wararka sheegay in gurigaas uu ku fadhiyo lacag gaar 15.6 crore shuwaaryaa bashan ayaa markan waxa leedahay Franti Diamond oo qaali ah waxaana Franti Diamond kaasi lagu qiyaasay inuu ku fadhiyo lacag gaar 100,000 kaas oo u siiyay ninka u dhaxeeya Abhishek Bachchan soo kale jilaahaba xidigtan shuwaaryaa bashan ay soo kale waxa ay leedahay guri qaali ah kaas oo apartment ay ku leedahay qaybta Bandra ee magaalada Mumbai kaas oo ku kacaya 22 crore soo kale xidigtan ay waxa ay leedahay garaash nooc sports ka waxaan xidigtan soo kale leedahay Bentley Continent GT warar ku xishay in gaaraas uu ku kacay lacag gaaraysa 3.65 crore xidigtan ayaa saaki wuxuu u dabaaldegaysaa dhalashadeeda 48 sano waxaana xidigtan ay 1994 ay noqotay gabarta ugu qurxoon adduunka taas oo sidoo kale xidigta intaas kadib ay noqotay mid jaliinka soo gashay waxaana sidoo kale jecel la soo haasaa wadi xidiga Salmaan kuwaas oo muran markii dambe ku kala tageen wuxuu sidoo kale mar kale la haasaa wadi xidiga Fifik Ibrahim ugu dambeyna waxaa guursaday xidigan lagu magacaabo Abhishek Bachchan kaasoo sidoo kale ahaa jilaa uu dhalay xidiga caanka ayaa Amitabh Bachchan xidigtan ayaa markan waxaa u joogta hal gabar oo Arya lagu magacaabo waxaana xidigtan filmka ugu dambeysa kasoo muuqato waa filmka Bona Silfan Part 1 kuwaasoo filmkaasi uu naqday waa film meel Telugu ah waxaana filmkaasi guulo ka gaaray gudaha Hindiya ay meel ka baxsanba asagoo filmkaasi xidigtan doorkeeda filmkaasi lagu amaanaba inta aan ku soo xirnaa daawad warbixintan saakan ku eegaynaa xidigta shuwaaryaa bashan oo dabaal degaysa dhalashada 48-aad sidoo kale xidigtan ayaa markaan waxaan ku soo qaadan warbixintada guryaha lacagaha ay leedahay sidoo kale gawaarida qaaliga ah iyo farantida xidigtan ay leedahay haddaad warbixintan ka heshaan la wadaag asxaabtiina waad ku maasintina alaabsad muuqaaladeena aad u daawataan.